waxaan u imiday tiri labadeedii gabdhood oo rafaadsan oo ooyayo oo haddana dhiigayo. Marka waxaan kala gara waayey tiri Maria Masuwarum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ru ahaantii qisaba qisay ka xanuun badan tahay. Kolay maanta qisada aan wada aan ka sheekeynayo waa mid aad iyo aad dadka qalbiyada u taabanays. Runtii siibo hooyooyinka. Qisadan saanay ku dhacday. Qisadan waxay ka dhacday Soomaaliya. Ru ahaantii qisadan waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed. Laakiin qofku markuu xanuunka ka bataan isleeyahay anigaa qisada markaan dhegeystay. Xanuunka qofku markuu ka bato oo ka bato oo ka bato waxa waaye wuxuu soo adkaysi karinne ee ku timaado wax walba ku fikiraa. Saanay ku dhacday hooyadan iyo gabdhaheeda waxay ku nool yihiin Afrika. Hooyadan keliya ma haysato labadaas gabdhood, laakiin waxay haysataa gabdhihii wiil wax isku jira, laakiin labada gabdhooda u yaryar. Haddii ilaah kuroonya waxay tiri hooyadan waxaan ahaa suuqley, waxaan ka shaqeeyaa suuqa, ilmihiigii subaxiyaan ka caraabaa, waxaan soo noqday ay tiri galabtii. Badanaan waa la ogyahay Soomaaliya, aabayaalka shaqo ma haystaan ma shaqeeyaan, hooyooyinka oo badan waxa shaqeeya. Ilaahay ha dhaafo hooyooyinkeena jannat alfardoos insha allah ugu duceynaa hooyo walba oo Soomaaliyeed. Marka waxay tiri ilmihii aan ka caraabi jiray waa soo noqon jiray. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah wiil aan qaraabanahay tiri, anigaan qaraabanahay tiri, ayaa guriga nala joogay tiri. Waa wiil weyno, wiil weyn ah, 20 jir, yacni wiil lama dhihi karo, waa nin weyno 20 jir. Waxaa dhacday tiri wiilka mar walba wuxuu leeyahay tiri dhib malahan, maxaa ilmahan kaligood loo cidleyna, annagaa joogna, annagaa taagan, annagaa dhalinyaro yarana waa iska taqaanaa, guriga masii joogayaan, banooni iyo adduuni u kala ordayaan. Se sheegaysan hooyadan ilmaheeda waxay tiri waa aboon aabahood ma nool. Marka kuwii aabahood nool ayaa dhibaato loo geysan, ku aabihiis nooleen ilaahay u qaba. Marka waxay tiri ilmahaygii eega isaga tegi jiray tiri suuqaan shaqeynaya tiri, suuqaan fadhiya suuq leeyahan ahay, galabtii maqribiidna soo caraabaya tiri. Marka saasaan sheekada ahayd. Waxay tiri marka labadan yareedka waxay tiri dugsiga loo diraayay ayada iyo labo wiil kaleeta, labada wiil kaleeta iyo wiilasha waaweynba waxa waaye marka la isku yimaado oo la qadeeyay shan shuruuf al-ard waa la kala dhaqaaqay. Marka waxay tiri ana subaxii soo u baxo, hal maran jaf soo dhihi jiray tiri saan guriga ilmaha wax ugu karkariyo. Marka dambe waxay tiri wiilasha ay weynaadeen tiri, wiilashaydii ayaa ii karin jiray. Marka waxay tiri ma u baahnay tiri inaan soo ordo imaado, laakiin wiilashii suuq igu imaan jireen, wixii adeeg ee wixii larabo wax walba ayagaan soo dhiibay. Gabdhaha yararka walaalahoodna ayagaa ogaanay. Marka waxay tiri gabdhihii yararahay tiri ayaa dhibaato ku dhacday. Saanay dhibaatada ugu dhacday tiri, waxay tiri anoo suuqa ka imiday tiri maalin maalmaha ka mid ah, aan guriga imiday tiri, ayaan waxaan la kulmay tiri gabdhaheygii oo rafaadsan oo wada dhiigayo oo haddana ooynayo. Gabdhihii waxay tiri waa gabdho rafaadsan ay tiri, oo ilaahay xaalkood ogyahay tiri, oo lagu isku keeni karay tiri, waana maqribay tiri. Ana waa ka usu urdaya tiri inaan maqribka ka gaarsiiyo maqribka dugsi. Maxaa maqrib dukadaahay tiri. Markaan gabdhihii arkay tiri xaaladay marayana arkay tiri, gooran aniga dhan aan saa aan naqday aqoonina tiri, qaylo iyo uuhin iyo waxaan isku daray tiri inaan suuxo. Waxay tiri waxaan suuxnaay tiri muddo adiga 20 minit hawadan ka maqnaay tiri. Waxaan soo kacay tiri soo biilay ugu shushubaan. Marka biilay ugu shushubay tiri waa sii qaydiyay tiri marka. Marka waxay dhahday wiilkana waxay dhahday alla kuma darnaatee. Markaan sii qaydiyay tiri oo qayladii aan galay tiri aan qayqayshay tiri oo dhibaatadii gabdhihii yaa ku geystay yaa ku yaalay ma karicin, hooyaan iska oho meeshaan aan ku soo xawo. Markay dadka dariska qayladeedii oo inteedii kusoo baxeen joogka ka dhacan dadka dariska ay ugu soo kala orday. Dariskan ayaa wareystaan loo subsanayo. Gabdhihiina kaligooda ba ayaysanaa. Markaan soo naaxay tiri oon soo noqday aan haddana meesha waxaan ka bilaabay tiri oohin iyo qaylo iyo inaan dharka tuurto. Su-aasha lay weydiiyaa waxay ahay tiri maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay gabdhahaygiiye ba'ayay ma nooliye balanbalay aan qaylanahay tiri. Marka gabdhihii waxay tiri islaan
ilaahay dhaafay tiri ayaa islaantii ogaatay tiri gabdhihii ogaatay wixii tiri gabdhaheedu waa la dhibaatay yaa dhibaatay gabdhaha la wareysto gabdhihi haddii la wareysto waa sheegeen waxay sheegeen ninkii ehelka ahaa ee guriga lagu soo dhaweeyey anaga soomaali haddaana ehel aroors ma badayna masunta allah kariim marka ninkii ehelka ahaa ee guriga lagu soo aruuriyey ayaa dhibaatada gabdhihii u geystay subxaan allah shaydaanku wuxuu ku qaaday balfiish marka dhibaatada u geystayna ma jooga ninkii ninkii waa fakay ninka marka muxuu sameeyaa iskuul uu dhigaa oo maxay ahaatoole brevet ah oo laga dhigaa lidi xisaab iyo english marka asaga qeybta xisaabta uu dhigaa hala sheega marka marka waxay tiri hooyadii wax waalana noqday waxaa laygu tiriyatay inaan waalanahay maalinba maalin kadar waa kasii daraa muddo bil ayaan saas ahaa qur-aana la isaaray qur-aana la isaaray ilmihii wuxuu adeegaa maleh wiilkayga weyn ayaa isku dayay tiri ma suuqa fadhiisto suuqa usoo adeego laakiin dhibaatada taagay tiri anigo dhihiga maba ogayay tiri waxay tiri markay qur-aanka la isaaray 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 waa soo roonaaday tiri marka markaan soona heer waxaan gaaray tiri geed laygu xiray tiri yacni weeli laygu xisaabay insaa u qaylinaayo oon waxwalba u sheegaayo oon dharka u tuuranaayo oon galbasaarada u tuuranaayo way waalantaa laygu xisaabay tiri geeda laygu xiray guriga ku dhex yaalay tiri saan qur-aanka la isaara la isaara la isaara marka dambey tiri alxamdulilah waa roonaaday marka markaan roonaaday tiri islaanta maxay ku fikiraysa mataqaaniin ilan waa hooye xanuunkii ahaaye waxay tiri markaan roonaaday waxaan dhahay tiri gabdhihii see la yaal wiilkayga weyn waxuu tiri ahooyo isbitaalkaan geenay gabdhihii maxay ahaatoole waa iskugu niman adarada ay yimideen awowyaal ay yimideen gabdhihii isbitaalkaa la geeyey wixii lagusoo sameeyey waa lasoo sheegay ninkiina waa lasla fadhiistay yacni femil ahaana lasugu yimid tol ahaana lasugu yimid hooyo bishiiba adiga aad dhibaatoosneed oo iska dhibaataysneed faataxa la qaaday gabdhahaygii dhibaatada loo geysa ma faataxa loo qaaday haa yaa qaaday adeeray awowyaa la qaaday waxay tiri wax walba hala aamusa meel loo taaganyahay tiri waxaan dhahay tiri inta wacay waxaan dhahay tiri gabdhahaygii dhibaatada loo geeyay maa saas kuheshay waxay tiri waa u fikiri waxaan is dhahay tiri hadda waa fiicantaa inta lagu dhihi lahaa hadda dhib geysatid wax waalana iska sii dhigay tiri haddana meeshooda iyo isku yimideena qayla galay tiri maradan tuurtay tiri waa lii celceliyay markaan waa lii celcelinaa laakiin maskaxdeedu juusto tiri waa fiicana laakiin waxaan sameynaya tiri aniga dan kalaan ka leehay tiri aan u sameynaa marka mana lii ogay tiri marka waxay tiri meeshiiaan qayliyay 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 tiri oon aamusuba habeenka dhan aan qaylinaya tiri adiga waayo ugu bariyay waa lay qabtay tiri haddana sidoo kale geedka lagu xiro qur-aan saaru waa lii galay tiri qur-aanka markay lasaare aan waxaan dhahay tiri waa roonahee waa iska aamusay tiri waa roonahee geedkan haliga waa laga furay tiri alxamdulillah waxaa kasoo wareegay tiri muddo laba isbuuc ah laba isbuuc kadib ay tiri aniga alxamdulillah wiilkaygan suuqa la aaday tiri waa iska jirbay tiri marka xisaaban ku jiraay tiri waxaan dhahay tiri maxaa samaysaa ninkan maxaa ku samaysaa ninkan saad yacni waa ujeedaa meeshaanay tiri waxay tiri dowladda lagulama tegino tiirka laguma saarno dhibaatadaada inta lasoo duuduubeele shib hala aamuso aamus waxaa mala sheegi karo waa wiilka waa cidda waa saan madre eesh waa ehelka dhab waa la qariyay tiri maxaa sameeya dhaa markaan waxay tiri waa u fikiri waxaan dhahay tiri ehel iyo ehel daro ayagay u taalaa soo gabdhahaygii masaakiinta yararka ahaay iyagoo sakhiire ee soo saas uma gelin lahaa asna waa inaa saan samey lahay u xisaabtama u fikiriyay tiri marka bes waxaan dhahay tiri wiilkiian rabaa inaa cafiyo mii aaminaay tiri guriga iguma imaana marka waxaa iraacaya tiri adeeradii waxaan ugu tegay tiri meeshii waxaan dhahay tiri aniga waa hooyaan ahay dhibaatada waa u geysatay gabdhahaygii waa ku cafiyay yacni qofka waa ku cafiyay markaa tiraaday tiri waa iska kaa aminaa ma aha laakiin ani xanuunkii ahaayay tiri cid iyo og ma jirtay tiri xanuunkiian la jirana waaba daaqilkay gudahaygi waaba la jiranyay tiri dadkaana ima oga waxay tiri kama waalinay tiri ani sababtoo waxay tiri haddaan aan baangad qaato waa samayn karaa tiri waxaa laleeyay tiri naagtii waalineyd waa haddii wax ku sameeya cimrigiis waxaa laleeyay tiri naagtii heble aheedoo waalataa dishay ayadaana dishay qaar waxay leeyihin tiri ma waalinayna kase u samaysay marka waa u fikiriya tiri no ani mana waali masuntay tiri haa shibaan ka dhahay tiri marka marka waxay tiri ilan yeelaawa ninkan waa ilooya la yeelaahan ahay tiri waxma ilooyay tiri marka marka waxaan xaal ku gaaray tiri gabdhahaygii markaan suuqa aaday inaan ka heysto markaan suuqaan dugsigna anba u dirsanay tiri dugsi anbama u dirsay tiri waa iska haystaa gabdhahi dhibaatadii saan uula aamusnay tiri oola xanuunsanay tiri aan ciirkiisa maalinba maalin ka dambeysa ii gelaysay tiri muddo shan bilood ah waa shan bilood ya shan bilood tiri aan aamusnay tiri waxay samay doontaa tolo waxay samaysay maalin maalmaha kamid ahay tiri
waxaan dhahay tiri bal ninkii anigu waaba cafiye dhibaatada haysato oo maxay tahay tolgaarkaas u maraayo wuxuu geesto is ogeyey umana haystee maxay tahay maadaama aa cafisaal cafis samaysatay oo aad tiri waa cafiyey marka asagana weli cafisidaa kuu jirta saas darteed gurigu imaaneen waxaan dhahay tiri wixii dhacay maa dhacayn soo noqosho mala shaydaanka ka shaydaanka iska naaray waxba kuma haystee hadduu cunto kasoo doona jir guriga cuntadiisa kasoo doonto bis kama waana tiri maalin maalmaa kamid tiri anoo kulig kaligay dhex jooga tiri oo qafna ila joogna tiri gabdhahaygani walaalahood inta wadeen tiri dhar usoo gadaay ayuu guriga yimiday tiri markuu guriga yimiday tiri aniga kolley aniga sunan u qasay tiri suntii ahaa hee aniga ya sun aan u qasay haye suntii aan u qasay tiri cabitaanka ugu daray tiri guriga kaligay la joogay tiri asmii maanu ahaa gacantaan ka saaray tiri bal asagan doqonimadiis tiri ma ku fikiraya qofkan suun ku siin wey qof o cunbeeda dhibaataysa guriga uga imaanay ar soomaali indhaadka wuxuu tiri sunan inta cabitaanka ugu daray tiri aan u qasay tiri aan koobkiis ugu soo shubay tiri aan cunto u keenay waxaan dhihi tiri haye waran bal xaaladda ma fiicantii waa nabad qabnaa aawe ilmihii ahaa waxay aadeen inay suuqaasay wax kasoo gadgadanaa waa soo noqonaa sidiin kale ma fiicnid waa fiican waa shaydaana aa wax walbo dadku u ifiye bal shaydaana ku qaaday ninkuguma dhigin cafisaan iga tahay or iska tag biyihiisu cabay tiri dhug isku siiyey tiri albaabku ka tegey albaabku ka tegey tiri suntii ilan jirkiisa kusii faafay tiri asnima uga waaba nin ad adagay tiri maalintaas kuma tacbaanine maalinta ku xigto ku tacbaani maalintaas kuma tacbaanine maalinta ku xigto intu ku tacbaan cisbitaalka lala orday mase waxaa layidhi ninkan jirkiisa oo dhan sunaa ku jirto maxaa ku jiro jirkiisa oo dhan sunaa ku jirto yaa sheegaya maba hadlaya ninkan tacbaan buu ahay koomo buu ku jiraa ya koomo buu ku jiraa marka su-aasha iweydisay waxay tahay waxay tiri taloo ma gacan ku dhiiglaan ahay qof waxaan ahay ilmaheeda la dhibaateeyey ilsin nalsinaa layidhi kutaabka ilcayn ilcayn marka waxay tiri tiina ma la ii sameyn ninkan dhibkuu sameysay tiri yacni maxay ahaato wuxuu sameeyey tiri yacni laguma qaadin khaladkiis laguma qaadin ya ilsin ilsin ilcayn ilcayn layma fiirinay tiri marka maadaama cadaalad ilmahayga loo fiiri waayo tiri anaha cadaalo faladay tiri marka ani haddeetaana tiri dhiigii cab maan ahay taas ilaahayba iga waca kolay hooyo dhibaateesanataa kolay aniga xataa waa samey lahaa maxaa yeele nin ilmahaygii gabdhahaygii masaakiinta saas u sameeyey kolay wallahi aniga xataa waa takhallus laha bamshi maxaa yeele ilmahaagii usoo jeesta cayaar maa qofka laakiin hal mida aniga iga tahay yacni qofka markuu dhibaatadan intaysan imaaninbo aw ehelow niman rag kaday yihiin horta sidooda bayaan guri lasoo aruursan wallaahi sabto ehel waagi ehel ehel iyo hebelow hebelow iskudu jiray adduunya ahayd kolay waagaasna kalaba jiri jirtay yaa og qof og maleh sabto camry adduunya wuxuu wareegaya haddeertaan ma jirto meeshaan hadda aaladaa timid isgaarsiinaa yimid wax walbaa yimid waraaq lagusoo qoraayo whatsappka lagusoo diraa yimid messengeraa timid ya facebookaa yimid maxay ahaato tiktokaa yimid youtubeaa yimid wax walbaa yimideen isgaarsiinta hadda daqiiqateena noqota hadda wixii dhaca islamarkee laga ogaanaa laakiin waageeda hore waxay ahayd waxii oo dhaco wax oo dowladda ogaa karta emaahane mase journalist maahane yacni mala ogaa jirin laakiin hadda xaafadaha xataa wixii ka dhacaan camera lala ordaa masunt alduduwa maho marka hadda daqiiqada meel walba ku gaari thats why dadka kusoo kashif maayaan isle banaanka usoo baxaayaan iyadana qalbigeed allah udhayaan dhihi karna wax kale ma dhahayna laakiin waxaan dhihi lahaa kolay halaga digtoonaado dadkan guryaha lasoo gashanaayo siiba nimanka ilmaha daa haysatid dad waxaa arkaysaa qurbaha iyagoo jooga soo gashanaayo marka qisada aad ay xanuun badan tahay qof dhibaato u geystay gabdhahaagii oo yaryar ah masaakiin ah de ehelnimo usoo aruursatay ya ehede gabdha yar nafta ka raadiyay kolee naag waaweynu helilaa muxuu gabdhaha yar arka masaakiinta nafta ugu raadiyay kolee qasiyinka qisooyinkan qiso lamid ahayn maalol bay dhacdaa mid ma dhihi karo been waay iyo waa tahay iyo ma aha iyo waa tahay maba lagu marmi karo sabto maalol bay dhacaan mafahamti marka ilaahay iyadana qalbiga hawadhaya marka taa intaas inta lamid ah intaasay ku egtahay qisada kolay xanuunkeeda markaa dhegeysanaya anaba qalbiga xanuunayo ilaahay anaga najiyo anaga inta islaan ah ayagana allah u dhayaan dhihi lahaa waxaan dhihi jiray boogtooda
marka kaasahay in shaa allah tiimku nagu soo biirtay walaalahay macaan, waxaan idinka baryayaa tiimka ila joogto ila joogto tiimkeyga waaye, tiim susu waaye, laakiin tiimka hadda nagu soo darmaya insha allah. Waxaan idinka rajaynaa inaan farta ku taabataan markaasah. Free maahino walaashay hodan online allah gaarsiiyo, free waaye. Maxay hatoole subscribe idaha, share idaha, like idaha, intaas in lamid ah insha allah. Markaasah channelka noo taabta insha allah, subscribe-ka noo batee yaa. Taas isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.